dawladda Itoobiya ayaa mar kale sheegtay inay Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsanayso aanayna ka tanaasulayn damiciyada fariisinka military ee sii kulaalaya marin biyoodka badda cas. Tan iyo markii ay jaanta isla heleen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa labada jamhuuriyadood ay qaadayeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo iska soo daba dhacaya. Haatan si Addis Ababa ayaa daaha ka rogtay waqtiga rasmiga ah ee la kala saxeexanayo heshiiska is-afgarad iyo sida uu muhiimka ugu yahay Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaan aynu ku falanqaynaynaa warbixinteena. Dawladda Itoobiya ayaa mar kale dibadda keentay sida uu muhiimka ugu yahay heshiiska ay Soomaaliland la gashay, kaasi oo ay ku helayso fariisin ciidan oo sii kulaalaya biyaha badda ee Soomaaliland. Addis Ababa oo maalinimo maalinta ay ka dambeyso caddaysanaysa doonista Soomaaliland iyo damiciyada siyaasiga ah ayaa waxa ay daaha ka rogtay in heshiiskaasi sida ugu dhaqsaha badan wejigiisa labaad loo kala saxeexan doono. Wasiirka gaadiidka ayaana waxa uu intaasi ku daray waddanka Itoobiya in Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskani muhiim u yahay barwaaqo sooranna u horseedi doono. Labada dhinac ayaa damaca iyo doonista ay isweydaarsanayaan muddo dheer u soo xusulduubayay sidii ay u heli lahaayeen. 30 sannadood ayay Soomaaliland raadinaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo shardiga keliya kaga xidhanina uu ahaa in waddan Afrikaani uu aqoonsado. Waxaase soo dhaweeyey caqabadii Soomaaliland hortiilay kadib markii 2024 bilowgiisii ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed is-afgaradka ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Is-afgaradkan oo ay ka gilgisheen Soomaaliya iyo Jabuuti ayaanay Addis Ababa iyo Hargeysa dhag jala qusin, waxaana ay u arkayaan labada dhinac helista hadaf muddo dheer qaatay oo ay isdhaafsanayaan. Dhinaca Soomaaliland ayaa aqoonsigu ka yahay waxa ugu muhiimsan ee ay raadinaysay sannadihii ay jirtay. Rubuc qarni iyo dheeraad ayaana ay shacabka reer Soomaaliland iyo siyaasiyiinta hogaaminaya oo iskaashanaya shuruud kasta oo ay ku xidhan yahay aqoonsi caalamiyi ka soo baxeen. Tallaabada dawladda Itoobiya ay dhowaan sheegtay inay qaadayso oo ku aqoonsanayso Soomaaliland ayaa uga dhigan hadaf ay nafiya maalba u soo hureen oo 30 sannadood kadib ay gaadheen. Dhulweynaha Itoobiya oo aan bad lahayn ayay isagana uga dhigan tahay inuu helo fariisin military oo sii kulaalaya biyaha badda cas ee haatan caalamka oo dhan muhiimka u ah, fursad iyo jaanis dahabi ah oo ay boqolaal sannadood ku soo taamiyeen. Dhinacyo kale ayuu Soomaaliland faa'iido uga leeyahay heshiiska Itoobiya marka laga reebo aqoonsiga, waxaana kow ka ah korukaca dhaqaalaha iyo iskaashiga militariga. Itoobiya ayaa soo cidlaynaysa waddamo badan oo ay Jabuuti ka mid tahay oo ay wax kale soo degi jirtay. Dhaqaalahaasi iyo badeecadahaasi ayaana waxa ay u soo wareegayaan marsada caalamiga ah ee Birbire, taasi oo dhowaan uun qiimeyn la sameeyey ka gashay kaalinta labaad. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inay wada galaan heshiiska bishan aynu ku guda jirno ee lixaad, iyadoo si weyn loo saadaalinayo kala saxeexashada heshiiska inuu ka horreyn doono aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Addis Ababa ayaa qodobo diblomaasiyadeed oo isku xiga si tallaabo tallaabo ah u qaadaysa. Haatanse waxa loo madlayahay ku dhawaaqista tallaabadii ugu muhiimsanayd ee ay Soomaaliland sugeysay oo ah aqoonsi caalamiya, iyada oo dhowaan uu dabaaldegtay sannadkii 30-aad intii ay xurriyadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u arka inay dadkooda iyo dalkooda u horseedayaan horumar waara iyo hadafeyn badan u soo samreeyeen labada dhinac. Soomaaliland iyo Itoobiya inay go'aankooda ku adkaystaan iyaga oo hirgelinaya ayaa waxa ay wajigabax iyo guuldarro ku noqonaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.